haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada canasin media fadlan haddii aan nagu cusubtaha subscribe saaro kambeelka furahoodaa wararkii ugu dambeeyey wafdi ka socda maraykanka iyo safiiro ayaa la kulmay mucaaradka islamarkaasina ku jira xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya rag cadda halkaas ku jiraan kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda maraykanka ee africa tifor oo booqasho ku yimid magaalada muqdisho ayaa waxa uu la kulmay xildhibaanada mucaaradka ah ee ku jira siyaasiyiinta islamarkaasina golaha shacabka federaalka soomaaliya ka mid ah xildhibaanada oo la kulmay ayaa kalaha cabduqaadir cosoble cali iyo faarax shii cabduqaadir iyo fawsiyo waxa ay ka wada hadleen arrimo kala duwan amniga siyaasadda iyo doorashooyinka in waqtigoodii ay ku dhacaan islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya ay marnaba waxna ku darsanin hore ayuu kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda maraykanka ee africa tifor waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyre iyaga oo ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood ee la dagaalanka argagixisada iyo qorshaha diin cafinta ee gebagabada maraya islamarkaasina dalka soomaaliya lagu leeyahay berihii lasoo dhaafay maraykanka dadaalo ku bixinaya in uu wadahadallo la yeesho madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si loo helo siyaasad midaysan loona gaaro in dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay islamarkaasina mucaaradka iyo muxaafidka dhammaantoodba ay ku wada qancaan sidoo kale safiirka dalka maraykanka ee soomaaliya ambassador donald yamamoto ayaa magaalada nairobi ee dalka kenya waxa uu kula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfur galbeed puntland iyo jubbaland isagoo kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka soomaaliya sidoo kale axmed madoob ayuu halkaasi sida la sheegay ugu jigabax kala kulmay si kastaba ha ahaatee mucaaradka ayaa iminka waxay wadaa inay la kulmaan dadka siyaasiyiinta ah ama maraykanka iyo dowladaha shisheeye si halkaasi dowladda federaalka soomaaliya ay ugu dambeyn doorashada sidii loogu talagalay ku qabato dhinaca kale dowladda farmaajo oo loo ballanqaaday $1 milyan maraykanka ah qaramada midoobiya $1 milyan u raadinaysa dowladda soomaaliya qaramada midoobiya ayaa raadinaysa $1 milyan maraykanka ah si loogu maalgeliyo howlaha samafalka ee soomaaliya sanadka 2020 sidaa uu sheegay khamiistii shalay aheyd afhayeenka u hadlay qaramada midoobay farhaan haq oo ah afhayeenka xoghayaha guud ee qaramada midoobay ayaa sheegay in un ka kaashanayso dowladda soomaaliya iyo hay-adaha ku shaqada leh howlaha bini-aadinimo ay bilaabeen raadinta lacago loogu talagalay soomaaliya sanadkan 2020 afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in lacagtaasi loo adeegsan doono dadka u baahan gargaarka bini-aadinimo si ay u helaan raashiin ku filan wuxuuna dadka gargaarkaasi la siinayo ku sheegay inay yihiin 3 milyan oo qof oo ku dhowaad kalabar dadkaasi ay ku barakaceen gudaha dalka soomaaliya si kastaba ha noqotee qiyaastii $5.2 milyan oo qof oo ku nool soomaaliya ayaa u baahan gargaar bini-aadinimo oo ay ka mid yihiin 1.7 milyan oo qof oo ku barakacay dagaaladii amni darada kuwa oo xoog looga saaray guryahooda abaaraha iyo dadadka sida ay sheegtay qaramada midoobay xafiiska bini-aadinimada ee qaramada midoobay ayaa sheegtay in soomaaliya ay ka mid tahay wadamada waqtiga dheer ku jira dhibaatooyinka ugu adag ee dhanka bini-aadinimada taasoo ay sabab tahay cimilada islamarkaasina ay wehliso dagaalada iyo saboolnimada baahsan ee dalka ka jirta sida qaramada midoobay ay sheegayso dalka soomaaliya waxaa ka jirto saboolnimo aada u baahsan maadaama arrintaasi ula jeedaan inaysan wax soo saarka gudaha waddanka aysan marnaba ku filnayn si kastaba ha ahaatee qaramada midoobay ayaa gargaar u raadinaysa dadka soomaaliyeed islamarkaasina raashiin u raadinaysa sidii halkaasi ay raashiin usii laheyd si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa iminka waxaa la leeyahay $1 milyan maraykanka ah ayay u baahantaa qaramada midoobay si soomaaliya loo siiyo dhinaca kale axmed madoobi oo weji gabax kala kulmay kulankii danjiraha maraykanka islamarkaasina halkaasi warbixin laga soo saaray madaxweynaha jubbaland axmed madoobi oo aan dowladda federaalka soomaaliya aqoonsanayn ayaa weji gabax kala kulmay safiirka maraykanka u fadhiya soomaaliya ee kenya safiirka soomaaliya u fadhiya kenya islamarkaasi kenya kula kulmay danjire donald yamamoto ayaa magaalada nairobi kula kulmay ama kulan kula yeeshay madax ka tirsan maamul goboleedyada soomaaliya halkaas oo siyaabo kala duwan u gaaray islamarkaasina la kulmay donald yamamoto war-saxaafeed ka soo baxay safaaradda maraykanka ee muqdisho oo lagu faahfaahinayo kulankaasi ayaa marna lagu xusin axmed madoobe uu yahay madaxweynaha jubbaland waxaana taasi beddelkeeda loogu yeeray hogaamiyaha jubbaland sida warbixinaha iminka warqada ay soo saartay safaaradda iminka laga arki karo
qoraalka safaaradda ayaa si ka duwan axmed madoobe waxay madaxda kale ee maamulka ku tilmaameen madaxweyneyaal, waxaana dad badan arrintani u fasirteen in maraykanka uusan axmed madoobe u qoonsanayn madaxweynaha jubbaland, kuna mowqif yahay dowladda soomaaliya oo iyadu kal hore dejisay ama kal hore kasii dayrisay inuusan ahayn axmed madoobe madaxweynaha dhabta ah ee halkaas ka jira islamarkaasina uu yahay hogaamiye. axmed madoobe oo sanadkii hore sheegay inuu ku guulaystay doorashada ay kismaayo ku qabteen taageerayaasha ayaa waxaa aqoonsi ka helin dowladda federaalk soomaaliya iyo beesha caalamka marka laga reebo dalka kenya iyo puntland, intaasi ayuu keliya ayuu ka helaa aqoonsi. Si kastaba ha ahaatee, qoraal ay soo saareen safaaradda ayay marnaba aysan ku xusin axmed madoobe keliya, hogaamiyaha axmed madoobe ayay ku xuseen, inta kalena madaxweyneyaasha kale puntland iyo koonfur galbeedne waxa ay ku sheegeen inay yihiin madaxweyneyaal. Si kastaba ahaatee, arrintaasi wejigabax ayuu kala kulmay. geesta kale, gudoomiyaha aqalka sare iyo beesha caalamka oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka kulanka ay gudoomiyaha golaha shacabka golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya guddiga hindisaha sharciyeedka doorashooyinka qaranka u xil saaran aqalka sare ayaa kulan wadajir ah waxa ay la yeesheen safiirada beesha caalamka u fadhiya soomaaliya, gaar ahaan magaalada muqdisho. kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay doorashooyinka 2020-2021 la filayo inay qabsoonto, qaab ay u dhacaysana ansixinta hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo haatan horyaala golaha aqalka sare ee loo baahan yahay dib u heshiisiin si dadka soomaaliyeed oo mid ah ay u dareemaan doorasho saxa islamarkaasina xalaal ah. dhinaca kale, guddiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka u xil saaran golaha aqalka sare ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka. goobta kulanka ka dhacay ayaa qodobo muhiim ah ama qodob loo dul istaagay hindisa sharciyeedkii doorashooyinka qaranka, islamarkaasna halkaas lagu soo bandhigay. kulanka marka uu gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yeray, waxa ayna sheegtay in guddiga ay sharaxeen qodobada hindisa sharciyeedka 2020 bilowgiisa loo ballansan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalal ah. senator maxamed amin sheekh cusmaan, gudoomiyaha guddiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka u xil saaran golaha aqalka sare, ayaa sheegay in ay wadaan la tashiyo iyo xog uruursi dhanka hindisa sharciyeedka doorashooyinka sanadka dib loogu wado in ay dalka ka dhacdo. si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa iminka waxaa la leeyahay halkaasi waa uu saxiixayaa mar haddii sharciga uu kasoo dhamaado doorashooyinka aqalka sare, haddii uusan madaxweyne farmaajo saxiixinne dalka doorasho kama dhaciiso. marka uu saxiixo kadib ayay ansixaysaa sharcigaasi, islamarkaasina dalka u diyaar garoobayaa ama dowladda federaalk soomaaliya u diyaarinaysaa inay halkaasi doorasho ku qabato. si kastaba ha ahaatee, wararka qaar ayaa sheegaya in filla soomaaliya ay kasoo horjeedo hindi sharciyeedkii baarlamaanka soo ansixiyey, islamarkaasina halka hadda aqalka sare uu yaallo. haddii mar aqalka sare ay soo saxiixaan labada gudoomiye, waa baarlamaanka iyo aqalka sare waxay ku heshiiyeen haddii uusan saxiixin madaxweyne farmaaje, halkaas naftigiisa mooshin laga keeni karo. si kastaba ha ahaatee, xaaladda kalmudug ayaa iminka aad u kacsan, islamarkaasina wararkayna xiga ayaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey musharaxiin isdiiwaangeliyey ayaa la sheegayaa. fadlan nala joog oo daawo warbixinadeena xiga.
هذا دورتان هذا مقال لنا بتكيني وايو بابورت هو وين يتجان كذلك جد الحراي مجراي والله ثم والله والله ثم والله.